متاعني وضن اينو كاجاچونو اينو كدباتونا اين كتهريمنو لكن waxaan haysanaa wadan aynu uga baahan inaynu tacabno wax kala soo baxno dowladaan inoo soo dhoofinaya khudradaha inaga nabal wanaagsana laakiin way inaga dadaal badan yihiin taas ka keentay inaga inoo soo dhoofiyaan inaguna aynaan garanayn نجم عبد الله هو كقالين جبسي كلية بيرها جامعة هرجيسة مدة لبا سنة قارة وحي كم تعدد كثيرة ديارة درين سنة بعتدان وحيني نجم ده ذو حرة تي صونو لنتي وحصو صار كدلكا وحني مادة بيرتا مكعدة دوسو بحضو كده بحب الله باشقة ده مركا يتعلى مركا وجه الرئيس وحب الله باقضالك وآه مركا وجه الرئيس ده شقة وجه الرئيس بيرتا أركب الله بسي مدة يكو قادنا إنا قضالك قديد أو سوشا سميسي بيرتا إن وحوجد بدن وجو أدرك تمارهان أب وقولي وجو أدرك حق قضالك دلك قضالك أسمير كندمينو سيرك بالدقة مركا سيرك لدقة مدة قادنا سنة خصوبة حدا مدة ست سوقي س سير كمر كلا دقة وصوبة حياة سير كن تانو صوبة حن إلى عالم بدن بيو بعيني هاي بيا بدن لغو فرلا بحنا inkastoo ay caqabado badan ku gadaamay yihiin hanaanka wax soo saare wadanka ayaa haddana waxay najmi u dhabareedaygeysay hawsha adag ee maalinlaha waxa najmi ku booqday beerta ay markaa ka shaqeynayso oo ku taala magaalada Hargeysa taasoo ugu dambeyntii dadaal iyo tacab badan kadib najmi u suuragelisay inay xaqiijiso barbilowga hadafkii ee himilada ee kobcinta wax soo saarka wadanka inkastoo ay nijmi ka qalin jabisay kulliyadda beeraha ee jaamacadda Hargeysa ayaa haddana waxay u muuqataa muddo 4 sano oo aqoonta ay baranaysay midan wax badan u tarayn taasoo ku khasabtay inay wax u beerato qaababkii mutaqaniyaa ee dadku wax u beeranayeen balse maxay tahay sababtu cilmiga aan soo bartay iyo cilmiga halkan yaala isku mid maaha waxbarashadii ma raacaysin waddankan wax ku baranay sistemkiisa waxaad ugu tagaysaa ama waxbarashadiisa dhabta waxaad ugu tagaysaa marka miyiga tagtid ee beeralayda tagtid waxaan ku qasbanaanaysaa siday u beertaan iyo si u socdaan inaad kala bar ka raacdid maadaama aanad haysanin waxa haysataa uun ay tahay cilmi uun ay tahay aad maskaxdu ka dhagtoon ka soo dhageysatay laakiin aanad practically badan aanad haysanin waxaad ku qasbanaanaysaa inaad iyagii alumni noqotid laakiin cilmigii waad leedahay oo waad dheer tahay waanad ka cilmi badan tahay waxa badan iyagu aanay garanaynin ayaad u garanaysaa halkani waa jaamacadda Hargeysa oo waa jaamacadda ay Najmi muddo 2 sano ka hor ka diyaarisay shahaadada degreega barashada culuumta beeraha hadaba si aan wax ugu ogaano sababaha keenay in cilmiga aqoonta ay baratay waqtigan wax badan uga anfici weyday wax soo saarkii dhanka beeraha ayaa waxaa la kulmay hormuudka kulliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee jaamacadda Hargeysa ka kulliyad ahaan sumcad bay tahay ka jaamacad ahaan sumcad bay tahay kowdan ahna waxa aan dhigi karaa wax soo saarka ay sameysay Najma waa role model professor Najma waxa ka mid tahay ardayda wax ka bartay isla markaana ka qalin jabiyay jaamacadda Hargeysa khaasatan kulliyadda beeraha professor inta badan aqoonta lagu bartay jaamacadaha iyo cilmiga laga shaqeeyo beeruhu si weyn ayuu kala duwan oo markaad eegto dhinaca wax soo saarka beeraha iyo markaad eegto aqoonta jaamacadda laga baranayo farqi weyn baa u dhexeeya dadkii walaalanka wax isticmaalay qaabkii hore ee ay u beeran jireen ardayda la fahantiina waxa loo baraa ama waxa loogu dhigaa qaabka wadamada horumaray ay u beertaan maxay kula taqaab noocaya la isu waafajin karaa adeegyada waxbarashee dhanka beeraha jaacadu bixinaya iyo qaabkii dadkeen wax u beeranay waxaa jiri karaa waxyaabo technological advance u baahan ama horumar xagga technology-da ah oo beeraha hase yeeshee kulli wixii aad haysatid u baahantidaada ah marka la tago xagga practical-ka qofkani aqoonta uu soo bartay in uu practical-ki u rubo ayba muhiim ma waan kuma fiicnaanaya marka la eego kan beeraleyda ee isagu aanan aqoontii si practical ah aanan micniye aanan loo soo birin qaab ah tiil oo kale ama macallimiin tala badan aanan helin ee trial and error ku socon kara marka qofkaasi waa qof macnihi sameysan kara beer oo beerayo ama wax soo saar ka fiican marka la eego ka traditionka ah
marka laga yimaado muddo 4 sano oo ay najmo waqti iyo lacag buu horeeyay aqoontii cilmiga ee jaamacadda ka baranaysay maxay tahay taageerada rasmiga ah ee maanta najmo jaamacadeedu la garab taagan tahay waxaan isla su'aasha markii la weydiiyay Dr. Cabdirsaaq waxaan uu ku jawaabay sida tan anagu ka jaamacad ahaan markan ka imaado kulliyadda aanu maada khaasatan oo anagu aan ka ahay hormuud taageeraha aan bixin karnay waxa uu yahay in aan macnihii dirigelin weyn aan sameeyo labada joogna waxay u baahan tahay dhanba aqoonta ay u baahato iyo hor socodka iyo wixii kale ee lagu tali karo macnihii aan labada taaganahay macallimiintina ay joogaan khabiirada wax soo baray ay ka caawin karaan ay talo ka bixin karaan sidii ay hore ugu soo socon lahayd dirigelin in ay way forward hore ay u soo socoto ayaan anagu aan diyaar u nahay dowladana fariin ayaan u dirayaa waxa aan ugu baaqayaa dowladda in ay najmo ay ogaadaan ayna u arkaan role model inkastoo baaqay jaamacad ugu baaqday in najmo dawladdu wax la qabato ayaa haddana waxa lagama maarmaan noqotay inaan wax ka ogaano maxay yihiin waxyaabaha suuragalka ah ee dawladdu najmo la qaban karto waxaan isla su'aasha weydiiyey Dr. Maxamed Awdaahir oo ah wasiirka wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda beeruhu kaalinta ay leedahay waxa weeye dhaqaale xilligan jooga oo aan ku caawin karaynaa ma jirto laakiin waxaan ku caawin karaynaa waa tilmaan aanu ka siino hadday tahay siday ku qabsan karayaan tilmaan aanu ka siino siday cudurrada uga ilaalin karayaan waxaan jecelahay cid kasta oo dhalinyar wax taraysa oo dad shaqaysa wax taraysa inay noqdaan kuwa ay caawinayaan kuwa aqoontoodiina aaminay inay wax qabsan karayaanna aaminay aqoontoodiina ka midho dhaliyay sida gabdhahaas oo kale in iyaguna u dhignaadaan oo ay caawiyaan aad baan uga codsanayaa hay-ad maxalli ha ahaato to international ha ahaato hay-adaha dowladda ha ahaatee waayo qofka noloshiisii dabiray tii dalkana ugu dabiray wasaarad ahaana dee waxaana dabraya dhaqaalihii miisaaniyad dii alle waxaanu soo geliyo dee cidda ku habboon inaanu taageernaa kuwaasoo kale weeyey marka laga yimaado taageerada xadidan ee wasaaradda iyo jaamacaddu u muuqda mid aan wax badan ka tari karayn horumar ay dad badani ka samayn karaan hannaanka wax soo saarka waddanka ayaa haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan darisno fursadaha maalgashi ee dhanka wax soo saarka shabcaano ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha waxa uu si kooban u sharaxayaa siyaabaha ugu fudud ee loo horumarin karo wax soo saarka waddanka waddankeena ma reeto inta ugu badan waxaanu shaqaysanayno oo dhan waxaanu siinaa dad kale inoo dad kale wax soo saara marka waxa weyn wax soo saarkuna dee waxa weyn waa wax waa meesha ugu muhiimsan ee waddanku ka noolaanay dhaqaalaha waddankaasina ma korayo haddii aan wax soo saar lahayn isla markaana waddan dowlad karti leh oo sumcad leh dunida kale ma noqonayo sidaa daraaddeed marka dee waxa weeyaan iminka dadkeenu baabuur badan iyo waxay ku la soo degaan iyo waxaan wax soo saarkii dhaqaalaha waxba ka tarayn gaadhigu qof hadduu halku $5,000 ku maalgashay $8,000 uu gaarsiisan lahaa gaadhiga shidaalkii wuxuu ku shaqeynayaa dibadda laga soo dhoofinaya si uu xalaaliyo wixii la isticmaalo dibadda $8,000 maalmo maanta ka dambeysa qiimo dhacay hadduu beer gashan lahaa $8,000 wax soo saarkii waddankana qayb bay ka qaadanayaan fursado badan oo shaqaale dadka u abuur lahaa sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliland kale waxaan dee talahaan oo kale u soo jeedin lahayn in cashuurahan faraha badan yalla cashuur baad saaran kale baabuur soo doktor la saara dee dunida cashuurta waxa loogu talagalay inay hagto maalgelinta halka la dhigayo sida daraaddeed cashuurta gaariga la saarayo waa in dadkii beeralayda lagu maalgeliyo la yiraahdo cashuurtan qofka muwaadinka wax soo saarku mashquulsan baa lagu kabayaa qofka muwaadinka ee dad kale wax soo saarkooda ku mashquulsana waa lagu niyajabinayaa waxay keenaysaa dadku inay waxdo beerta haddii la yiraahdo qof kasta oo Soomaaliland beer hal hektar beeranaya dowladdu $5,000 bay siinaysaa kabisa oo bilowa qof kasta oo beeraha wax soo saarka waddankiina waxba u tarleyd dhaqaaluhuna u korla haddaba si aan u ogaan karno fursadaha maalgashi ee suuragalka waqtigan ee dhanka wax soo saarka waxaan booqanay goobtii ugu horeysay ee Soomaaliland lagu tijaabiyo hannaanka beerista casriga ee loo yaqaano greenhouse-ka iyo drip irrigation-ka waxaana warbixin kooban naga siiyay Cali Jaamuco ah muwaadinkii ugu horeeyay ee maalgelinta ku sameeya hannaankan casriga ee wax soo saarka beeraha geedkan geedku aanu iminka beeranayna maaha haye
انتفاعي سحوقي وإلى اللي حبلوط إلا لبيب توم بلوط نوكي الله انتين لك بودالا يا هذا هو بضان كيت يوبنا يجيت كاس اوكي سيداد ورابسا وحقو رابيات وبضا يلو بسي فران بدي تقف شو تيو فران وحيا لا اقرين هاو سكو في ايدو ينكو لي يوحا كاميدا كو انو هرتو الاليو عيان كيكا الاليو سيدو كالانا وميلادو كلو oo sida arkaysan in dhid farabadan aya naga baxay oo qofku muddo badan kuma jir karayo najmi waa maalintii kugu horeysay wax soo saar bad kolay sameysa adiga la faantaad waxa doonaysaa inaad mustaqbalka greenhouse sameysato bamaxaaga baxay greenhouse ka maanta waan ka magnaadeen dhaqaale iga reebay waan gartay oo hadaan dhaqaale haysan lahaa waan sameysan lahaa in aad nagu kontrolaya wuxuu ka ilaalinayaa xanuunadii ku ilaalinayaa geedkana waxa loo barbaariyaa sida ilmaha yar loo barbaariyo kale malaa geedku wuxuu helayaa barbaarin aad u wanaagsan nafaqadiisi oo u dhameystirmaysa tabcan bacad ceed iyo nafaqo badan kale baxaynin markii imaka wuxuu ku jiro greenhouse iyo badan kama baxayaan masleedahay greenhouse-kaas marka hadii aad wax ku beerto wuxuu cilinaya waxaan rajaynayaa in Soomaaliland oo dhan qudraddi ay isticmaali lahayd aan ka soo saari lahayn balse su'aashii weydiinta mudane waxa ay tahay hadii maalgelin lagu sameeyo wax soo saarka beeraha waa sidee suuqa kale iibsiga qudarta waxaan isla su'aasha markii weydiiyay Cali Jaama oo ka ganacsada qudarta dumarkeena goor walba ma booshiriyadeena waxa ku yar marka qudrad goor walba telefoonada ugu soo dhaca waxa u badan yiin wayahaya qudraddii baa naga dhiman iyo waxa marka iyaga laftooda waxaan dee umada tusay inaynu wax la qabto wadanka dibadiisa aduu yahay oo mar qoraal waxba lagama ayn wadankaaga ma ayn wadan kale waxba laguma ayn maana horumar lagama gaari karo.